guryaalka, goobo ganacsiga, baabuurta iyo jididka waaweyn ee magaalada Xudur iyo todobaad kunba sadan kun madaaye calanka Soomaaliya oo ay astaanta qaranka, maadaama lagu guda jiray maalmo xurriyadda ee 28 June iyo 1 Luulyo oo ay maalmo mudnaan gaar ah leh muwaadiniinta Soomaaliyeed oo leh ragihan raab dal i dibad meel biyo roogan dabaal degaayeen si loo weynay maalmo xurriyadda ee 28 June iyo 1 Luulyo oo xalay ka astaysanay magaalada Xudur xalay waliba la ka gobaday munaasabad bilheeran oo la ku weynayay maalmo xurriyadda ee 28 June iyo 1 Luulyo. Munaasabadan ayaa waliba hagaaban gaabiyay maamulka degmada Xudur, walibana ha ku qayb galay maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur, golaha malaagida, ururka dhalinyarada, hanraabta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybo shishal gadiisan iyo qaybo shal gadiisan ee bulshada, walibana dhammaan ha ku qayb galyaalka wajiyaalsha la ku fiirsaday farxad bilheeran oo ka eedan maalmo xurriyadda ee 28 June iyo 1 Luulyo. Waliba meel munaasabadda ka dhiyaasi hadalli ka toosan xuska maalmo xurriyadda ha ku jeediyay marti sharafti munaasabaddan ha ku qayb galay. Walkasta oo aad ugu lahayn jeed dhabnahay kale mee waliba waa taarigo lagu soo hay yaa ku madaxtu taqati ugu lahayn iska kooy xilligaas la sheego hay rii labaatan ku joog ma sanahay 1 Luulyo amangi alanga la qaaday hurnimo la qaaday oo Soomaali midowdi maarne yuu koobarti oo wagooyu midoobay walaa ogantan iska kooy kale hornamada Soomaali waay intii dowladnimada la xuso lahanjeeda Lancaster booli baa qadeedis iyo anay intii Soomaali mideyntii waqtigii oo sanad guurada yaadaha ay la xuso yaanta oo ku yaal lahanjeeda Lancaster booli baa aha intii soo qadeedis iyo anay dowladnimadu soo ka dhaganaado waleediyad mahibin la waay ragii hormamada aanay saari ilaahay wada naxariis dhumade marka dadkii aad ku nool naxila ku saaran tahay wadanka Soomaali ma dhalinyarada aan insaarti hormamada way na sii laakiin gumeysi kale kiyada ka hayo aad ma taas aad aad tan gumeysi kale dadka ku nool aan intiidan la qabe ma ay taa dadku ay shaqeeyaan ligeysi antii aan ligeysi ma intii tamam qulur dhamaatay noo noqday kolay si tim ogdin munaasabada farxadda leeyla ku qayb qaadahay 1 Luulyo walba soo soogi maalintii xurriyadda oo Soomaaliyo oo koonfurta khaasatan markana may buu aha maalin aad muhiim u ah walaa unaa tir lisa hanjeen antaas leeyo may leeraysa uneen farxadaasa may la qeybsanay Soomaalida kale ee reer Xudurba oo ka soo ogsinay waa bari 1 Luulyo may leeraysa sanad guuridi lixdan ilamaad ay xurriyadda Soomaaliya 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 tin noolada ardayga way la bareeyay an wadan shay li jeeladsiye wadan ee wali ku baha ogaada dareesays ogaada walaa waajibku isku saaran ogaada walaa isu xuquuqda oo wadanka kaleeyin ogaada walaa sa la bare runtii markay saaset una hadda herba koola ina dhaafka geeka uu nool arag waa haytaan haddii un wadaninin oo dab oo xalaal ah ina una geeka inta maynii ugu gumaysada lahayna oo jidkeegna mahirnaada lahayn san laadi la masan guuridi yar roognooga runtii ilaahay wali bakora jeena anti bashbash iyo barwaaqo sanad guuridi ee liideersi unoo caasimad qabna meel raais marwal bin xusaan dabaal degana saasaraadii qodobada ma ka dheerado waliba faday dhammaan dadka ku qayb galay oo marti sharafta ee hablada intii nidaamka la ilaaliyay intii yar intii la roogay anka dambeyntii waliba meelaha hadalka eedan xuska maalmo xurriyadda 28 June iyo 1 Luulyo ku jeediyay gudoomiyaha degmada Xudur Mad Maalangemed iyo waliba gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool reer Xudur walla siinka gordaayo dowlad jeelan iyo nidaam dowlad jeelan walla siinka gordaayo isoo geeg abaara sanhayta dhibaato sanhayta aasi sanhafladda aan qayb galay eeda siin kama naqaana dowlad jeelku wal wiin waaye adduunyadu way baa walda aan faa'u dowladda jirtay lan dowladan lahayna dhibaato badan qaba ilaahay way baa ku toogana ani dowlad oo rasmi ah dalkin gargaarta umatin gargaarta ilaahay maana dowladda tan ninkoola
munaasabadan hadda oo ka din roog madana si ku sheekoy dad badan ma yiraahaan wax ma ilaanka umar dheer ah amin alanka la saaray ilaahay ma hadda roogni waqtigaas ba roogni madii ma alanka ma yiraa saaray meel maxkamada dadka ku dhisay la saaray dadka amin u soo ay meel ah hoggaamiyaha gaar ah boqol konton mo dhamaan oo ku naar go'ay tan aan tan man halkay ku liyaasay iskin dhalisay wadanka hanbati wa ilaahay ku tuwaray inuu umri joon ilaahay dheeray meeluna tirognan ilaahay deesi wili baad isbeddel badan aar go'ay magaalada ta tumu ku beeran roogi isbeddel badan aar go'ay oo kumada wadani jaan ko gaay dadaal jaan ko gaay oo lu ku bay wa aar go'ay in la meel fadal la suuro wali halkay wali baawli oo gaay way argoahay in heegankii la gidaari la walaal la dayay way argoahay in liista kidi way argoahay in liista kidi argoahay arintu arin socdaasoo ma eh muddo badan oo la wadi hadalkii eedan xuska maalmo xurriyada 28 June iyo 1 Luulyo waana la ku dabwadi saacab iyo farxad la ku dabtumaay hadalladaas oo yamar saacadii deerti litisa oo hamiyignama waliba calanka Soomaaliyeed kor in gaaday oo waana saaray otobi ku tirsan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan militaryga guutada 9aad qaybta 6aad ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed oo rooga xarunta gobolka Bokol ee xudur eedan hasin eedan warteelka arlaadi beledka xudur.